بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كلنتو ونايسان داوضي يركسو دوادو وركة تلفيشن كقرنك سومالي لانو هذا هنو كلاتك داوطان شاشة تلفيشن كقرنك تبينتو وركنا واحد يكو دياراني قاها محمد فوسي محمد قضبادو وركي قوقو دورك رولانا واحا كميدا مدعوينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلايو ايا تعسو در شعب كري سومالي لان قويسكي يبهد الصحافة دا ايه لدو كباح يا الله ونحرستي احمد حسن عوكي وكوغيريو دي مقالة دا تشيكا لغونا اسي مقالة دا توقو تشالين وسيرك وسارة دا عافمادك سومالي لان ايا دا قحدقي دختر كوغوينا دونا بريق افريكا ولغن دي سي سومالي لان كاسيو اي دي سيان ودن كاسي انجريسكو وركا دالكا دبدي سنة إذا مضى ودن كاسي فرنسيسكا عركا يدو قيمة كفولي يقودها دالكا سيريا قارهان مقالة دراقة داوضي الكواس وحي هاي انقوضة بضا وركي يقو قدور كرونا حدا نكسو دوادا وركي يقو فاحسان وينا جمهوريه الصوماليلاند مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايا تحسو در شعب كري الصوماليلاند قويسكي يبهد الصحافه دايي هلد وا كبخاي الله ونحرسته مرحوم احمد حسن عوكي كو غيريوداي مغالده جيجيغا لوغنا اساي مغالده توغو جاله فافاين توركاسي وحنو هيا احمد سكي داير حسن انا لله وانا اليه راجعون كل نفس ضائقه الموت الله ونحرسته وحا حالي غوردن باكو غيريو دي مغالة دا چيكشيغا وريه وينا اي عانكاها اي احمد حسن عوكي مرحوم كايا لشيغي انو حانو كسو بودي كدي مو غيريو دي دحونا چه مريد سومالي لان مدان احمد محمد سيلاني وحا وطاسي او ديريا قودهن بشعب وينا سومالي لان وحا غردكا وايالكا بغردا وغاسيادا سالادين تا وغاشا قويسكي اهلادي قرابادي اصحابتي يا جرهم بعض الصحافة يسوقوا كتاسيدين يا جريدة كتيمين الله ونحرست مرحوم وريا أحمد حسن عوكي أو كجريو ذي ذلك يتوب يا جرهم مجلة تشيشجا مدحون وحو مرحوم ككوسي فيين تير كبحي قودهان با انتا كواد شاقفك سوماليغا ايا قودهان با غرانك سومالي لان سدوكرا وحا وها يوري مدحونا سومالي لان وريارو عدايا او تاريخ ما قورتاكا غتاقي دونيدا توسالا ايا قودياشا وعان او اها نمان با بادا صحافة دا ميركا سوي دونيدا كاچوغان غارهان انتا كواد شاقفك سوماليغا سيبا ورباهنتا سومالي لان مدحونو وحاو مرحوم كا الله اغبر يا انو نحريستي چنة الفردوسة كوارابيو بعد الصحافة دا وحقارتكا وايالكا بغردا اغاسيادا سلادين تا عقاشا قويسكي اهلادي قرابادي الصحابتي يشعبك سومالي لان اي اوكا بحينا او سمريا اما صادقا كسيو مرحوم احمد حسن عوكا وحاو كبيريريو مغدشوم سندكو مركو اوكون يساقال بغول ايالابية تدباطنكي يسوغو اد غوصو عن بحي ورركا إيا برنامجيدي وكسي دانشري إذا عداسي غارهانا تبينتا إياراها إيا مدى دالادا أوي دادكو آدو حيسان جريان مركاو شيغيو سدوكرا مرحومكو وحا وكسو شيغيين تلفيشن كي سوماليا كدبنا وحا ونقضي وريه غاركاها إيا مدحوين محمد زياد بره إلا بوربوركي دولادي سوماليا مرحوم أحمد حسن عوك وحا وكو بيريلانتا أفكا سوماليا إذا عدا بي بي سيدا سند مركو كوريا سقال بغول إيا اللحية سقاشنكي كاسو مودة كاسو شغين إياي جيسا كالوحاو مرحومكو كاسو شغي إياي اللهو نحريستي مرحومكو آيا سيدو كالكاسو شغي تلفيشن نادا كالا تيفي غغران كاسو مالي لان هون كيبل تيفي إيا يونفيرسال اللهو نحريستي وحاو أحمد حسن عوكي صحفي غراشر دير أو هال أبورا عود كرناء نحريست بدن دبي عدواناكسان داتكونا آي آدو حيسين شرين لغاني gudahan ba dhulka afka soomaaliga laga gahadlo marxuumka ayaa lagu aasay magaalada Togo Jaale Allah u naxariiste الله ونحرسته وحا سهر قرانا لوغو آسي مقالة توق وطالي وريه وينا أحمد حسن عوكي وحانا آس كاسي كسو قيب قلي مدحوين كوحيقين كشمورية دا سومالي لان سيدو كلانا وحا كسو قيب قلي وفتي كسو عدي دولة ديگان كسومالي دا يتوبيا مدحوين كوحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيليح قدوميا حسبك كلمية وسيرك وسارة دا ورفافين تا مسوليين كلو كسو عطا حكومة دا سومالي لان يا صحفيين يا شعب كري سومالي لان يوفتي كسعود الدولة ديگان كسومالي دا يتوبيا
إثيوبيا ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyay marxuum Axmed Xasan Awke oo lagu aasay magaalada Togwa Jaale ayaa ugu horeena waxa ka hadlay wariyey Idris Nuur Ciigaal iyo Yunus Cali Nuur oo ka waramay taariikh nololeedka Allah uu naxariistay Awke Axmed wuxuu ahaa nin aftahama oo yaqaana qaabka loo hadlo iyo doorashada afafka iyo weerar Axmed wuxuu iskuulka sare markuu dhameystay tii jaamacad aanu waan aanu markaa laakiin ka shaqeeyay magaalada Muqdisho warfaafin waxaan ugu tagay Xamuud isagoo oo habeenada khamiista ah oo ardaydu isku imaan jirtay intuu warqad duubto la hadla ardayda oo makarafoon ku dhigto ardayda halka joogtay oo dhamaantood mabsuud ka ah oo aan qofna la hadli karin Axmed waxaan dabeey tan oo soo toqaq qashisadaani Allahu naxariistay Axmed oo waxaad u socotaa oo warfaafin وأنا لو بهيها وأنا بقلتها أحمد كمود شو كسن وحاسون نقطة مركا إنه مقدشين يبين مركو كم حي أحمد وعمرك أنا قلت لك ورفا فينتا أنا جاي يو جوني سويت كرب شو فرقة مامورة وآدم سومالي قوية قانا وأنا حريص جنة الله كورا ياسين حاجي اسمع الكم ده هل كان شو كي يو البدعاء لهم هل كان يجوبي إيو محوم كمان تاين وأنمي dadkii isku generation ka ahaa in kastoo la yara kala yeen dhaho roona laakiin haddana iskuulada isku soo wada gaaray ee asxaabta ahaa ayaanu ahayn runtii abana hada anu kuwaadu nimanka bareefageynaya waxbay ahaan jiray full committee iyo laakiin haddana dadkii isku soo wada gaaray baan ahayn marka bareefageyntii hortood dhinac kalena waxaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Soomaaliland uu ka baxay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici وليين عامك آه في أحمد حسن عوكي وصاف الديريودي مقالة الجوجيه حاسبة كلة الشراب قال لنا قطع سيدة دمان وبدأ وانا فارشة أنا مدرس ومالا gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bihi Cabdi ayaa isna dhankiisa tacsi u diray halkii iyo qaraabada uu ka baxay marxuunku waxaanu ka waramay aqoonta uu lahaa Axmed Xasan iyo Yunus iyo Cali Muuse iyo Ducaale waxaan isugu dhigay 1900 iyo 1900 kalaaskii naga dambeeyay baa haystay xoolo aniga aw kasta kalaas baan lahayn mar dambe isku xoolo ma raaw dadan iyo sidoo kale galay ilaa waqti aan ma kala istaagay Axmed Xasan Awke ilaa maanta u dhintay inta badan waa joogay sanado yar oo jabadii waxaan ka maqay adoo wanaagsan waxa anigu inta aan qaanay dadka mana hadeen oo aan ka dhigin abdoor afsan oo dhalaan sanad kun sano wali Axmed Xasan oo cidda kale haya ma isku qaban ardi baan lahayn iyo baan isku ahayn dhalinyaro xamed oo shaqo shaqaalaan lahayn wali Axmed Xasan oo inta kale qabta meelaha adoo waxa ahaa ilaahay siiyay dabeecadda dadka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isna ka waramay marxuunka iyo hibada Ilaahay uu siiyay saxaafadda Ilaahayna uga bariyay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo waxaan ka tacsiyeynayaa qoyska iyo qaraabadii uu ka tagay Ilaahay naxariista Jannada ka waraabiyo waxa uu dhalay wiil Sakariya la yiraahdo caruurta uu dhalay kamida oo imika codkiisii oo kale leh hibada gaarka Ilaahay siiyay buu kamid ahaa codku hibada gaarka ah buu kamid ahayd soo jiidashada marka uu soo fadhiyo TV-ga ama idaacaddu adigoo idaacad ka dhageysanaya oo aan arkaynin ayuu cawka noqon jiray qof aan sheekaysanaysan oo kale wuxuu ahaa qof u qalma inaynu ugu yeedno magaciisa oo keliya Axmed Xasan Cawke oo ah magac title noqon doona oo ku dayashadiisu mudan tahay waxaan Sakariya leeyahay Sakariya Axmed Xasan Cawke ma agoomoobi doontid wasaaradda warfaafintana
halkii abaha ku jiray baa ka gali doontaa bahweynta saxaafada Soomaaliyeed iyo saxaafada Soomaaliland masuuliyiin salaadeen xuqaal wax garad iyo shacabka reer Soomaaliland oo ka soo qayb galay askaasi ayay Ilaahay uga bariyay marxuunka inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosi ayaa dhagax dhigay dhaqtarka ugu weynaan doona bariga Afrika oo laga dhisay Soomaaliland iyagoo dhaqtarkaasina ay dhisayaan wadankaasi Ingiriiska wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo wafdi ka socday dalka Ingiriiska iyo deegaanka Toon ee duuletka magaalada Hargeysa dhagax dhigay isbitaal iyo jaamacad lagu baran doono culuumta caafimaadka isbitaalkaasi oo noqon doono dhaqtarka ugu weyn geeska Afrika iyo bariga Afrika oo ay dhisayaan dalka Ingiriiska wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosi waxa uu ka warramay in mashruucan uu yahay mid ballaaran oo wax ka tari doona baahida adeegyada caafimaad ee ummada reer Soomaaliland u baahan tahay ka wasaaradahan ay si weyn uga shaqeyn doonaan mashruucan hadaladiisina waxa ka mid ahaa Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir Sultanka guud ee beelaha Soomaaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay tahay mid mustaqbalka ummada Soomaaliland wax weyn ka tari doona dhaqtarkani hadaladiisina waxa ka mid ahaa ay kala ahaa masuulka hoggaaminaya waftigani ka socday dalka Ingiriiska ee dhisaya dhaqtarkani ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loogu soo dhaweeyay Soomaaliland dhawaan ay bilaabi doonaan dhaqtarkan gabagabadii waxa iyaguna ka hadlay munaasabadan dadka deegaankaasi degan iyo masuuliyiin kale oo la socday waftigani ka socday dalkaasi Ingiriiska wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa kulan xafiiskeeda ku la yeelatay hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa arrimaha saxaafadda wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Murwo Shukri Xariir Ismaaciil ayaa waxay xafiiskeeda kulan kula qaadatay xubno ka socday hay'adda caalamiga ah ee FCOA xubnahan oo ahaa khubaro ku xil dheer arrimaha warbaahinta ayaa waxa ay wasiirka ka wada hadleen sidii warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dawliga ah ee Soomaaliland ay uga caawin lahaayeen baahinta wararka dhexdhexaadnimada iyo xaqiiqada ku salaysan maadaama uu dalka Soomaaliland uu ka mid yahay waddamada soo koraya xubnahan iyo wasiirka ayaa waxa ay si qoto dheer u faahfaahiyeen sidii ay warbaahintu uga tagi lahayd wararka xaqiiqada ka fog isla markaana bulshada reer Soomaaliland loogu tabin lahaa warar iyo barnaamijyo hufan guud ahaanba maxaa ku kulan kalkan ku yeelanay wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada saxaafadda Soomaaliland in ummada reer Soomaaliland ay u heli lahayd in wararka saxa ah ee rasmiga ah ay u baahan tahay
iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa iyadoo qolo waliba waajibaadkeeda rasmiga ah gudanaysa in xukuumadda Soomaaliland iyo miidiyaha gaar ahaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda sidii in loogu sameyn lahaa qofu qaabilsan communicationka si aan warar khaldan loo gudbiyo bulshada looga tallaabsheysan lahaa wasaaradaha loogu bislayn lahaa sidii ay ugu gudbin lahaayeen marka loo baahdo in war laga helo ama warbixin ay bixiyaan sidii wasaaradda loogu bislayn lahaa qaabka u diyaar garowga war saxaafadeedka barnaamijyada ay bixinayaan horumarkooda sida ay uga hadlayaan si ay midnida ugaga baxdo iyo kutrukuteenka iyo war aan loo baahnayn ama xaqiiqdiisa aan la hubin in ay ka baxaan miidiyaheenna guud ahaan wajaamacadan TV-ga qaranka Soomaaliland Hargeysa. Duqa caasimada Hargeysa oo warbaahinta la hadlayay ayaa dadweynaha iyo ganacsatada ku nool caasimada Hargeysa ugu baaqay intay ku baaqiyatay cashuurtii sanadlaha ah inay iska soo bixiyaan sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Cabdiqaadir Cabdillaahi Nuur. Duqa caasimada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ay ka qaado dowladda hoose ee ku baaqatay sanadkan intaanu dhammaan. Waxa kale oo uu tilmaamay in maamulka dowladda hoose oo kaashanaya shaqaalaha iyo maamulka degmooyinka hoos yimaada ay bilaabeen olole lagu ururinayo cashuurtaasi ku habsaantay dadweynaha, taasoo kala ah cashuurta ardiyadaha, liisimada iyo kala wareejinta. Waxayna iminka socda dhismihii halkii la dhigayey, kokaasaa la rakibaya qalabkii. Marka waxaan u baahannahay dhaqaalihii aynu ku shaqayn lahayn, maayaanu u baahannahay. Dadweynaha waxaan leeyahay horumarku wuxuu imanayaa marka cashuurta la bixiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay bixiyaan cashuurta. Hadday bixin waayaan, laamaha wixii saaran ee guddoomiyeyaasha iyo booleyska iyo shaqaalaha cashuuraha, waxaan leeyahay qofkii cashuurta bixin waaya waa in la soo xidhaa. Waxaan u sheegayaa walaalahayga qurbaha ku maqan iyaguna aqalada ku leehkiisa kuwa kiraysan ciddii ay u kiraysan yihiin ayaa laga qaadaya. Kuwa kalena waxaan leeyahay cashuurta soo dir hadday noqoto tii dhulka iyo ta kaleba. Waxaan leeyahay dadweynaha cashuurtii liisamada wixii dhinaa waa inaad iska bixisaan. Midda marka labaad waxaan leeyahay cashuurta ardiyada ee aqalada iyo dhulka bannaan ee muxuu ahaa amba saysan amba diiran in la bixiyo. Cashuurta aqalada la kala iibsaday aqal walba maanta waa la diiwaangelinayaa ololaa ku jira. Qofkii uu magac kale ku qoran yahay uu kaalay uu hejisa aqalkaaga. Waxa kaloo leeyahay dadka haysta dhulka beeraha waxa weeyaa dhulka intii laga iibsaday mooya inta kale inay cashuurta yar ee lagu soo waajibiyay iyaguna bixiyaan degmo kasta yihiin. Qof kasta oo la siiyey dan guud oo waqtiyadii kala dambeeyey ama maamuladii naga horeeyey amba annaga waqtigaanu joognahay la siiyey ee dhulkii haystaa ee cashuuran waayey inta sanadkaa ka hadhay dhulkaasi dowladdu hoose dib bay ula wareegaysaa. Waxayna u arkaysaa inuu qofkaasi ka maarmay, waayo qofka bini'aadmiga ee wax la siiyey hadduu cashuurta bixin waayo waxay u egtahay inuu wixii la siiyey ka maarmay. Waxaan leeyahay waxa socda. Dhinaca kale, maayar ku-xigeenka caasimada mudane Cabdicasiis Cagoweyne, mas-uuliyiin odayaal ayaa si diiran madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey xildhibaan Xibaaq Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Bristol ee dalka UK. Waxa uu sheegay maayar ku-xigeenka caasimada Soomaaliland Hargeysa in xildhibaanada Xibaaq Jaamac ay ka mid tahay xildhibaanada u ololeeya qadiyadda Soomaaliland iyo madax bannaanidaba. Maruu amuurtaasi ka hadlayay waxa uu yiri: waxa aanu airportka caasimada Hargeysa kusoo dhoweynaynaa xildhibaan Xibaaq, Councilor Xibaaq Jaamac. Runtii qof aad u mutakara ah, xildhibaan wanaagsan oo jecel in Soomaaliland horumar ay gaadho ah, iminkana u tartamaysa doorasho soo socota ee caasimada Bristol inay noqoto meel xigeen haddii lahayda, iminkana ah xildhibaan la doortay oo Bristol ah. Socodkeygii aan ku tagnay Ingiriiska ee berigii dhoweedna si caqiibo leh noo soo dhoweysay xusuustaa mar aan hor fadhinay meeyirka la doorto ee Bristol. Runtii
sida ay ula hadlaysay ee ay lahayd waa in aad wax u qabataa waddanka aan ka soo jeedo ee Soomaaliland. Xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Bristol ee dalkaas UK ayaa ka hadashay soo dhaweynta lagu sameeyay caasimadda Soomaaliland Hargeysa, isla markaasina waxay ka hadashay imaanshaheeda ku timi Soomaaliland. Madaxweynaha waan salaamayaa, waxaan salaamayaa saddexda rasmi ee qaran ee sharafta leh, waxaan salaamayaa askarta nabadgelyada waddanka Soomaaliland habeenya maalin u soo jeeda, waxaan salaamayaa oo nagu dambaysiinayaa shacabka reer Soomaaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhamaysatay xifdiga qur-aanka kariimka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiil ka socota wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbare iyo weliba maamulka wasaaradda diinta iyo waqaafta, culimo kala duwan iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhamaysatay qur-aanka kariimka oo wax ka baranaysay madrasada Al Ansaar ee magaalada Barbara. Maamulka madrasadaasi ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay madrasadu soo martay iyo ardayda dhamaysatay xifdiga qur-aanka kariimka. Markaan walaalayaal, waa Ilaahay mahadi meeshii 10 arday lagu bilaabay maanta hadday boqolaalmarayaan. Waa Ilaahay mahadi 10 arday lagu talagalay inay keligood qur-aanka bartaan sababtooda waxaasoo dhan ku barteen. Waa Ilaahay mahadi. Walaalayaal, wajiyada nuuraya ee kitaabka Ilaahay xifdiyey ee khatimay waliba way xifdiyeen, waanay khatimeen. Barkood waa imaamiyo masaajidaday tujiyaan, barkood jaamacadaha Hargeysa, macaahidda Hargeysa ayaa wax ka dhigtaan. Kuwa kalena insha allah waxaan rajaynaynaa inay intaa kasii wadaan. Maantana wajiyada nuuraya aynu xafladooda u fadhino qur-aankii Rabbi tabaaraka wa tacaala ay qaar ka mid ah ay xifdiyeen oo ay khatimeen, qaar kalena marka ay ku guda jiraan, iyagana insha allah khatinkaas ayaan u rajaynaynaa insha allah biidhnillah. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbare oo si weyn u soo dhaweeyay ardaydaasi dhamaysatay xifdiga qur-aanka kariimka, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay mar walba la dhiirigeliyo barashada qur-aanka kariimka iyo diinteena suuban. Marka hore maanaan lahaan jirin qof bilaa camala, maanaan lahaan jirin, waxaan nahay bulsho isku filan oo guri kastaba qofka ku nool uu ka shaqo taga wax kastaba Ilaahay soo siiya. Waxaa maanta farxad dheeraada ii ah in guryaha iyagii aanu ka shaqo tegi jirnay inaanu helno dhallinyaradayadii inay ku abaabaan, ay ku barbaaraan cibaadada Ilaahay, ay ku barbaaraan, ay maanta qur-aankii bartaan oo axaadiistii bartaan, oo ay noqdaan maanta bulshada kuwa ugu qiimaha badan ee ugu quruxda badan leh. Allah idin barakeeyaan leh halka aad joogtaan, weliba kuwii kasii kordhiye, kasii kora, Allah idinka yeero. Inta kale ee daba socotaan Allah idin soo gaarsiiyo. Saad u xifdideen idinkana Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo. Maraya ku-xigeenka dekedda magaalada Barbara iyo weliba suduuha wasaaradda diinta iyo waqaafta, salaadiin iyo cuqaal kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey ardaydaasi dhamaysatay xifdiga qur-aanka kariimka, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay macalimiinta iyo maamulkii muddadaasi soo baraysay qur-aankaasi, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay maamulka diinta iyo waqaaftu ay barbar taagan yihiin cid kasto iyo kor u qaadaysa barashada qur-aanka kariimka iyo diinteena wanaagsan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ardayda baranaysa qur-aanka kariimka, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey waalidiinta, dadka waaweyn iyo dhalinyaraduba inay bartaan qur-aanka kariimka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay xukuumadda Soomaaliland ay ku leedahay kor u qaadista iyo barashada qur-aanka kariimka, isagoo tilmaamay inay xukuumadda Soomaaliland ay mar walba dhiirigeliso sidii loo baran lahaa qur-aanka kariimka. Waxaana uu xusay in dalka laga hirgeliyey idaacad 24 saacadood ku baxda qur-aanka kariimka. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, himilooyinkiisa iyo ujeedooyinkiisa ugu qaalisan bay ka mid ahayd in kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Waxay og tihiin inay tahay markii ugu horreysay ee idaacadda qur-aanka kariimka 24 saacadood dalkeena laga wada dhegaysto. Waxaad ogtihiin waa markii ugu horreysay oo waxa weeyaan tiir ka mid ah tiirarka Islaamka oo sekada ah sharci laga dhigo intii aynu jirnay dowlad aynu ahayn, laga dhigo rukun min arkaan Islaam in loo sameeyo hay-ad oo la sharciyo. Markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay ee madaxweyne uu kitaabka Ilaahay kor u qaadidiisa
وكم بحيو تاس تايس ده هو وين أو صنادلة أو صنادول باين وقبلنا مدحوينه وقولي جي سكو قبتو مدحتوه ده وكو قبتو كنا أمال مريو لأن يرى ذا كتاب كلاي حفظي علمك لدواني والدين يقول هالك سكة هلا يسوع نسوي شيء دي إن لديه قليو برشة القرآن ككريم كا سدوا كلام الله بديا مدارس تيجوا بها لقو برتو القرآن كا مدرسة أنا صار وكم إذا مدرسة ها كتير مجال إذا بربرا يدفع دنا نقول ساتيك وهذا يدل لما يستا قرآن ككريم كا تليكو حقين كعيدة كبولس كصومالي لأنه صفر شقوق تجي مجال إذا عير جابا يا صوب وقد السلديج مجال إذا سي تليكو حقين كعيدة كبولس كصومالي لأن سرية قط عبد الرحمن الإمام فوحلة أو وهريو تليها برمة كجاش النصر عبد أحمد أثير ايا كورمير اي غوكو غليان هولها عيدن كبليس كاكو سومري سلقا عيدن كبليس كمقالة عيرقابو اي حرونتا قبل كا السناك وعنا هالكاسي كسو دوي تلياها قيبتا اي قبل كا السناك داشان لي عبد الرساق يوسف حسين تليا وحن كسو دوينا عيدن كبليس كقبل كا السناك كارهان دقمد عيرقابو ان او هالكا كان ساكا كفايشن ان ادي ادبان كسو دوينا waxaanu diyaar u nahay wixii amaawira ay aad nasiinayso iyo wixii dardargelinaba inaannu ka dhageysano taliye ku soo dhaw iyadoo halkaasii taliye ku xigeenka ciidanka biliiska iyo taliyaha birmadka ay salaan sharaf ka qaateen qaar ka mid ah ciidanka biliiska ee soldhigaasi taliyaha birmadka gaashaan la sare Cabdi Axmed Tiir oo halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay ujeedka kormeerkaasi anigu hal kelmad uma ka sii oranaya barnaamijkayagu wuxuu ahaa uu u kurgalka ciidanka booliska say u shaqeynayaan iyo inaan ogaano xaaladaha ay ku sugan yihiin kulli blues baynahay mar walba waynu shaqeynaynaa shaqadeenu waa tii caadiga ahayd laakiin inuu ka sii kordhino ayuu baa loo baahay en oo aynu isku duubnaano kuna xidnaano meel lagu soo wada jeedno liye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ciidanka booliska Soomaaliland uga mahad celiyay xilka iyo waajibaadka shaqo ee qaranka ay u hayaan ayaa uga waramay hawlaha ay u socdaan waxna hadaladiisi kamid ahaa sida uu sheegay hoggaanku halkan shaqo hawleed baan nahay ciidanka booliska iyo dadweynaha gobolka say u wada shaqeynayaan waa qodobka koobaad ee muhiimka ah ee aan ku soo karno amniga iyo nabadgelyada hadii ay ka dhigo awayn ciidankani run ahaantii ciidan ku soo daalay nabadgelyada gobolka oo dhinac walba xad kale weeyii waana leegin ogi hawsa halkan ka haysaan ciidan ahaan haday tahay ciidanka booliska hal dhakoori bay leeyeen dhakooridaasa inuu ah yoolkeena ama halkeen isugu nabadna waa halka weeyii waa calaamada qarankeen u dhaaranay ummadeen u dhaaranay calankeen u dhaaranay dalkeen u dhaaranay horena ugu soo dhaqanteen ugu soo halganteen maantana amnigeediina badgeliyeediin saaray ina adkaysaan waa waajib muqaddas oo xaq idin ku ah dhamaanteen ayama aan weeyd waxba halkan laga yar seegsheegay hawseed waa lagu jiraado wanaageedii sababteeda gacanta lagu hayaa oo siyaasiin baa u socota idinkana waxa la idin ka rabaa idinkoo isku duuban hawsa qaranka ila hadina u wada hadha gabagabadiina taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland iyo taliyaha birmadku waxa ay halkaasi ashir albaabada u xidnaa kula yeesheen saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ee magaalada Ciirgaabo Cabdiraxmaan Muuse TV-ga qaranka magaalada Ciirgaabo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Ciirgaabo istigana oo ka kooban wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland wasiirku xigeenka gaashaandhiga wasiirada dawladda wasaaradda maaliyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka xeebaha Soomaaliland ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland saraakiil ka mid ah ciidanka booliska iyo saraakiil dawladda ka socda waxa duuleedka galbeed ee magaalada Ciirgaabo ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Sanaag maamulka dawladda hoose Ciirgaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ciirgaabo oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedka sida uqaasha culimaawdiinka iyo salaadiinta haweenka iyo dhalinyarada kuwaasi oo si xoog leh wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ugu soo dhaweeyay magaalada Ciirgaabo iyaga oo wadooyinka hareeraheeda caleemo qoyan loolaya
barasaabka gobolka Sanaag mudane Ahmed Cabdi Jaamac Falay iyo mayorka magaalada Ciirigabo mudane Ismaaciil Haaji Nuur ayaa iyaguna hadal soo dhaweyn ah ka jeediyay duuleedka magaalada Ciirigabo oo ay kaga hortageen waftiga waxana ay warbixin ka siiyeen waftiga xaaladda gobolka iyo horumarka ballaaran ee gobolku ku talaabsaday muddadii xukuumadan ay hoggaaminta talada wadanka haysay halka waxa kugu shibeeyay dadkii reer Ciirigabo مانتا إلهي مهدي ويهي مركز الرجيسي شوكتين وعالكن شوك محمد قادر ويهي في الأرقابة وغاشي وحقارتكي وتعلمينكي للي يردي هوينكي الأرقابة شكو دور وعنفها والكوان نبض آد إياد نوي سكو دوبيهي إن شاء الله وشكاكتي كد عضينا وحبضان لوان القبرني انت يا ريد مانا وانضل ايك دونتان وانا لقبن دونتان wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo hoggaaminaya waftiga mudane Cali Maxamed Quran Cabde ayaa soo dhaweyntaasi uga mahadceliyay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ciirigabo gobolkani horumarka uu gaaray waxa ugu horeeyay uu ku helay waxa weeyaan Ilaahay xamdigi marlabaadka waxa weeyaan talada wanaagsan ee leeyihiin nabadgelyada gobolka jirta ee shacabka gobolkani sidoo uga shaqeeyaan horumar u sheegay kuwii u horeeyay wadanka ay dhigeen ku dhacay halkii ugu horeeyay degtay baahay ee bulshada ku noolay ay gacmaha isqabsadeen dabeedna ay yimaadeen Hargeysa si ay u dejiyaan iyo Burco iyo Sheekh iyo Berbera goob joog baan ka hayn maantana ma filayno akhyaartii iyo shacabkii gobolkan ee waqtiga aad kaa gartay inay nabadeeyaan ee beledu taagnayd maanta oo barwaaqada iyo horumarka lagu jiro inay carab iyo labadii saddex isqeelinayaana ma qabno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Axmed Haaji Cali Cadami ayaa isaguna sheegay inuu aaminsan yahay shakhsiyan in gobolka Sanaag ay joogaan dad haldoor ah oo xaaladda gobolka wanaag badan ka geysan kara qayb weynna ka qaadan kara horumarkiisa iyo wanaagiisaba laakiin calaamad Ciirigabo jirtaa ma jirtee dad walaal ah oo hadday qaar isqabtaan wax dhici kara laakiin sidii markaa loo faatixay lahaa oo qorada nafteeda loola qabay lahaa biidnillaahi alkariim baanu ku dadaalaynaa wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga mudane boos maxamed mira iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliland mudane maxamed faarax ducaale ayaa iyaguna shacabiga magaalada Ciirigabo uga mahadceliyay soo dhaweyntaasi ay u muujiyeen waxaana ay ka warrameen kalsoonida madaxweynaha soomaaliland uu hayo gobolka iyo dadaalka horumarkiisa ugu jiro ana waxaan ka nimay dowladdii waxaan ka nimay madaxweynihii nabadda waxaan ka nimay madaxweynihii horumarka waxaanu ka nimay madaxweynihii ka doorashadii siitaaramkii labaad uu xaq u leeyahay ka tanaasilay waasna waa ku raacsanahay de madaxweynaha iyo dowladda siday uga go'an tahay nabadgelyada iyo horumarka gobolkan inaad looga shaqeeyo gabagabadii waqtigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Cali Maxamed Waran Cabde waxaa salaan sharaf uu ka qaatay codbood ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland taasi oo uga mahadceliyay salaantaasi si kastaba haddii guud ahaanba shacabka magaalada Ciirigabo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaaladaasi taageero weyna u muujiyay waftigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Cali Maxamed Waran Cabde Cabdiraxmaan Muuse TV-ga qaranka Ciirigabo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa qada sharaf u sameeyay qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiya ayaa maanta qada sharaf u sameeyay 414 xubnood ee golaha dhexe ee u codeeyay waqtigii uu u tartamayay jagada madaxweyne ku xigeenka ee xisbigaasi munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirro tiro badan oo ay ka mid ahaayeen warfaafinta boosaha qorsheynta xanaanada xoolaha wasiir ku xigeenno agaasimayaal guud xildhibaano garaado salaadiin cuqaal iyo marti sharaf kale bilowga hadalladii madasha oo uu furay maxamed garaad ayaa si ballaadhan martida ugu soo dhaweeyey madashii qadada sidoo kalena saleeban cali koore xildhibaan obama amaal xaaji miisaan maayar soltalko iyo xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay mabaadiida xisbiga kulmiye dimuqraadiyadda dhex taalla iyo higsiga siyaasadeed ee wasiir xagle toosiye wasiirka wasaaradda warfaafinta cabdilaahi maxamed daahir cukuse ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey sidoo kale wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta maxamed jaamac abgaal ayaa isna madashaasi ka hadlay maalintaa codkii la qaaday madasha maanta xeebabka kala wadaa ee wejiga ah
gabagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salaabaan Xaglatoosiya ayaa madashan lagu soo dhaweeyay waxaana isu taagay oo garbihiisa soo buuxiyay mas'uuliyiintii goobta fadhiday waxaana wasiirku u jeediyay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isagoo si qiiro leh ugu mahadceliyay xubnaha golaha dhexe ee 414 ka ah ee uu casuumadda u fidiyay isla markaana u codeeyay isaga waqtigii shirweynaha xisbiga kulmiye ee uu tartamayay jagada madaxweynaha kuxigeenka ee dalka sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay sida ay uga go'an tahay midnimada qadiyadda iyo midaynta shacabiga Soomaaliland hadalladiisina waxaa ka mid ahaa waxaa maanta shuruudiya in aan u mahadceliyo oo ilaahay u mahadsan yihiin goobtii sharafta ahaa saaxiibaday golaha dhexe wararka naga soo gaadhaya gobolka Awdal na waxa ka mid ah kooxdii kacdoonka ka waday gobolka Awdal ayaa maanta qaybtoodii ugu dambeysay ay hubka dhigtay isla markaana ay dalkooda ku soo laabteen munaasabad loo qabtay kooxdan ayaa waxa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax maamulka gobolka Awdal kan degmada Oday Dhaqmeed Culimaauddin waxa iyagoo hadalka iska daba qaatay yiraahdeen waxaan leenahay dhalinyaro aad baad u mahadsantiin hadii aad soo noqoteen oo duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin alxamdulilah laakiin haddii maanta intii ugu badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii dadkan horta waxa weeye waa dadkaygii oo naga maqnaa ninkii magac u kala bixbixinayay ninkii fuu kala fiiqayow taasi ma taala meesha meel kalena dee maanta may tagin ummadoodii iyo qarankoogii bay u yimaadeen wixii soo dhoweynaan anagu u qaban karnana insha allah waan u qabanaynaa waxaan nagu fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadanay waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii waxaan soo dhoweynaynaa dhallinyarada odayaasha maanta halkan ka yimid duurkii ay joogeen ay soo gabagabeeyee gartay garwaaqsaday dalkoodii hooyo ku soo noqdaan hawshaasina ay halkaasi inagaga soo afkoodo runtii mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xukuumadda aqbalka madaxweynuhu xafiiska madaxda gobolladu iyo waxgaradku muxuu ahaa ka shaqaynta ka shaqaynayna arrintani sidaa ku dhammaato waan ugu wada mahadnaqayna waxaa kale mahad mudan madax dhaqameedyadan ka tirsan beelahan degan dhulkan ee had iyo habeenba hadday salaadiintoodu tahay hadday culimadii tahay hadday waxgaradkii tahay waxaydna ee u guntaday inay arrinkani naga soo afjarmo naafi tv ka qaranka boora
لطليها مدحوينها جمهورية الصومال لان يدين عهوينكا ايا همبليو الدرتيعد كستو كشاقي سيسو علينتا كوحدة سلطان وبر مروة امال حاجي ميسان لطليها مدحوينها ايا ريما عهوينكا اي صومال لان اولا هذا شي تلفيشن كغرانكا صومال لان ايا همبليو اي بوغادن الدرتيعد كستو كشاقي سيسو علينتي كوحدي اوهو قامن اي سلطان وبر وحان همبليو اي بوغادن هالكو نغو تشيدين ايا وضياشي اسحل قامي ee ka taliyay in ay dadka walaalahooda ay ku soo celiyaan dalkoogi iyo dadkoogi u soo celiyaan ayaan u hambalyeynaya waxaan aad iyo aad ugu duceynaya cidii isku xilqaantay samafalka inay ka shaqeeyaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya salaadintii uqaashi gaar ahaan Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo hawshaasi ilaa iyo maalintii ay bilaabatay si shakhsiya ugu xaydna marka waxaan leeyahay walaalayaal waad mahadsantihiin waxaad ku soo noqoteen dalkiini waxaad ku soo noqoteen dadkiini waxba la kale waabiyo maayo insha Allah bismillaahi kariim waxaan aad iyo aad xalay laga bilaabo ugu faraxsanahay in ay inamadi walaalaha ay ahaa ay dalkayaga iyo dadkayagi dib ugu soo noqdaan in waxaan si gaar ah ugu hambalyeyn isku dultaagay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax wax kale oo ku sifeeyay garan maayo waxaan oranayaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax waxa weeyaan wasiilada dahaba oo dalkan la xijeelo qaali ka hayso marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow waxa tahay odaygii dalka waxa tahay odaygii dadka marka waxaan ku rajaynaynaa adigana guul dheeraada miisaanka xasanaadkan inuu Ilaahay ku saaro aynu gacmaha isqabsano midnimada meel ugu soo wada jeesano horumarka gobolka meel ugu soo wada jeesano insha Allah bismillaahi kariim wax khayr qaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa waana ni hambalyeynaya madaxweynaha cafiska fidiyay iyo maamulka gobolka ee soo dhaweeyay waxaan leeyahay waajibkiini baad qabsateen maxad ka faafinta diinta islaamka ayaa dowro u qabtay dhalinyarada Soomaaliland kaas oo ay kaga wacyigelinayeen dhibaatada mukhaatiraadka maxad ka faafinta islaamka ayaa kulamo wacyigelin ah waxa ay ku qabteen hoteelka Harwanaag ee magaalada Hargeysa kulankan wacyigelinta oo ay ka soo qayb qaateen in ka badan ilaa 100 ka mid ah qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta macadkaasi faafinta islaamku waxa ay halkaasii uga jeediyeen wacdiyo diiniya oo ku saabsan sidii dhalinyaradu ay u ilaashan lahaayeen dhaqanka diinta islaamka isla markaasina ay uga feejignaan lahaayeen wax kasta oo wax u dhimaya diintooda islaamka iyo dhaqankooda suuban sheekh xasan qorane oo ka mid ah mas'uuliyiinta macadkaasi faafinta diinta islaamka iyo culimada diinta kale ayaa halkaasi qudbado diiniya uga soo jeediyay dhalinyaradaasi runtii wacdi fara badan baan ummada u jeedinaa waxyaabo fara badan iyo meel kasta oo wacdiga looga baahan yahay baan ka wacdinaa waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha aanu had iyo jeer dadka kala hadalno ilaa intaynu dhalanay jirnay muslim ahayn soo jirnay waxaynu maqlaynay dhiiga qofka muslimka ah in la daadiyaa inuu xaaraan yahay qofka qof muslim dhiigiisa daadiyaana inuu ahlun naar yahay waynu ku dhalanay oo ku barbaanay qof waliba yaqaana macadka faafinta diinta islaamka ayaa inta badan waxa uu kulamo kala duwan ee ku qabtaa magaalooyinka kala duwan ee dalka kuwaasi oo uu sare ugu qaadayo wacyiga bulshada ee la xiriira habdhaqankooda wanaagsan ee dhinaca diinta islaamka iyo sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen iyo sidoo kale sidii ay uga dheeraan lahaayeen tahriibka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala ee dhibaatooyinka ku keenaya bulshada wafdi ballaaran oo ka socday dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa dalka soo gaaray wafdigaasi oo u socday sidii ay Soomaali umal gashan lahaayeen wafdigan ka soday dalka Sacuudiga oo isugu jiray ganacsato iyo malqabeena kala duwan ayaa dalka Soomaaliland u yimid sidii ay umal gashan lahaayeen waxaana ka warramay ujeedada ay u yimaadeen Soomaaliland waxaana sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii dalka Soomaaliland oo ganacsigooda uga shaqeyn lahaa isla markaana ay umal gashan lahaayeen maadaama dalkan uu yahay mid ku haboon arrimaha maalgashiga ay waxa weeyaan Ismaaciil Faarax waxaan maanta halkan ila socda qola ka timi Saudi Arabia waxyaabo fara badan baan ka hadalnaa insha Allah sidii dalkani ciilaamka loo gaarsiin lahaa dowladaha carabta sidii maktab dowliga oo International Commercial Center insha Allah loo fur lahaa iyo inay maalgashi kala duwan ay sameeyaan سعيدين جدا بصوماليلاند وان شاء الله نحو مستقبل مشرق باذن الله
وإن شاء الله في عدة أنشطة ومجالات من مجال النفط والثروة السمكية. نشكر فخامة الرئيس ورئيس الوزراء لاستقبالنا. ثانيا إن شاء الله يكون استثماراتنا في سومالاند إن شاء الله بداية خير بيننا وبينكم. وزارة دلييرد يا عيارات جمهورية سوماليلاند يسوق بقبيسي ترتم كبدة عقتها هو كتر تميين كوحا هيرك صدحات وحما قالا ده هرقيس اللقو سوقنا نديا ترتم كبدة ده دلييرد لقاقا وعي قلين يسود ايوكو فوقان لهايين وحيابها نولشو ده دباتة ده ايوهو سودعا كوكينيا ويكمي ديهين ماندوريا شكل دوان ايا آفدة تهريبتا tabtankan oo ka qayb qaadanayna 8 kooxood oo kamid kooxaha da'yarta ah magaalada Hargeysa ayay gacan weyn ka geysatay hay'adda UNFPA waxaana tabtankan muddadii uu socday lagu ciyaaray garoonka dooga macmalka ku googlan ee Bawl League oo kamid ah garoomada casriga ah ee magaalada Hargeysa ku yaala gudoomiyaha xidhiidka kubadda cagta Soomaaliland Cabdullaahi Qoyro ayaa gaasmaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Umar Cali Cabdi iyo Sayid Umar ayaa gunaanadka tartankan ka jeediyay hadallo isugu jira wacyigelin iyo dhiirigelin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalo kaxriirahan tartankan muddo socday oo runtii furtaankiisa joognay laba ujeedo ayaa loo qabtay taare waxa ay dhalinyaradu inay isbartaan arinka labaadna waxa weeyaan sidii dhalinyarada looga badbaadin lahaa ama wacyigelin looga siin lahaa ayan arimaha lagu kala qaado ee karaansay galmada sida xanuunkan khatarta HIV AIDS-ka ee tahriibka runtii anagu ka xidhan ahaan waxaan u taaganahay ee markana xiga kubad cagta sidii aan u hagaajin lahayn meherada kubad cagta arin maxaan ku raayay cidii aragtaaba ay ku farxday weeyaan aan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa een mulkiilaha garoonkan Cabdi Ismaaciil iyo shaqaalihiisa oo runtii hadaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dalxiiska aanu dhiri gelinayno garoomada noocan oo kala ah aanu aad iyo aad u dhiri gelinayno garoomada noocan ah waxay aad iyo aad uga maxaan ku jiraay oo u dhiri geliyeen dhalinyaradii inay baahan inay ciyaaraha ka wada qayb galaan inay maxaan ku jiraay ciyaaraha caalamka sida ay u dhisan yihiin garoomada sida ay u dhisan yihiin inay fikrad ka qaataan waxay isaguna halkaasii ka hadlay maxamed yuusuf abdul kiilaha garoonka Bawl League Cabdi Ismaaciil aan lahayn inaad tartankan noo sii wadaan aad iyo aad baan anuu shakhsi ahaan uga helay sida dhalinyaradu ay uga ay maartay u ciyaareen ee ay u muujiyeen ciyaaraha wanaagsan ee maartay bila booqa koobkii noo socday labadii weegay u dambeeyay ee loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyadoo looga digayo halista uu leeyahay cudurka HIV AIDS aan koobkan oo ka socday garoonkan Bawl League Stadium aad baan ugu mahadcelinaynaa mulkiilaha garoonka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ciyaarta kama dambaysta ayay tartankan isugu soo hareen kooxaha xareed iyo Sinaay waxana guul 7 iyo eber ah ku hanatay koobka kooxda ku ciyaareysay magaca xareed waxana kooxda xareed la gudoonsiiyay koobkii kaalinta koowaad halka kooxda Sinaayna la gudoonsiiyay koobkii kaalinta labaad waxa ayaguna halkaasii abaal marinno kala duwan lagu siiyay ciyaarahanno bal dahab ah ka galay intii uu tartanku socday wararka dalka dibadiisa daawadayaalidii ka haynaa ciidamada dalkaasi Faransiiska ee cirka ayaa duqeymay fuliyay gudaha waddankaasi Suuriya gaar ahaan magaalada Raqqa oo ay ku tuhansan yihiin in kooxda Daacish ay saldhigyo ku leeyihiin dawladda Faransiiska ayaa duqeyma ka wadaa wada waddanka Suuriya iyadoo ay sheegeen in la beegsanayaan fariisimo falaagada Daacish ay ku leedahay dalkaasi Suuriya tan iyo weeraradii kooxda ISIL ay ka filisay dalka Faransiiska jimcihii toddobaadkii hore ciidamada cirka Faransiiska ayaa hawlgal ka waday hawada sare ee waddankaasi Suuriya goobaha Faransiisku duqeymaha ka filiyay ayaa waxa kamid magaalada Raqqa oo ay sheegeen in ay fariisimo ku leeyihiin kooxda isku magacowday khilaafada Islaamiga ah shir qaran oo hoggaaminaya madaxweynaha Faransiiska Hollande oo lagu qabtay qasriga Versailles ayaa waxaa loo faray ciidamada cirka ee Faransiisku inay weeraro hor leh ku qaadaan quwadaha ka dagaalama dalalka Ziriya iyo Iraq. Duqeymahan ayaa jawaab u ah 6 weerar oo lagu qaaday magaalada Paris halkaas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 130 halka tira inta ka badina ay ku dhaawacmeen inkastoo Faransiisku uu kali ku yahay duqeymaha Siriya haddana Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu taageero la garab taagan yahay dowladda Faransiiska sida uu xogeyaha Mareykanka John Terry uu sheegay xilli uu ka hadlayay gudaha safaaradda dalka Mareykanku ku leeyahay waddankaasi Faransiiska weli lama soo sheegin tirada khasaaraha dhabta ah ee ay geysteen duqeymaha dalka Faransiisku uu ka geystay gudaha waddankaasi Siriya
dawadeel intaas waxa ku dhawn warka telefishanka qaranka Soomaaliland intayna ku kulmi doona warkani warka xiga aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubida warku dhankayga waxaydu ku dhaafayna salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh